assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaalkula wacano wanaagsan meelbad ku sugatiin ku soo dhawaada wararka ciyaaraha iyo natiijooyinka kulamadii horyaalka waddanka ingiriiska iyo horyaalada kale ee qaaradda yurub iyada oo kooxda kubadda cagta ee liverpool ay ku sii dhowaanayso hanashada horyaalka ingiriiska kadib guushii la yaabka lahayd ee crystal palace ay ka gaareen iyo manchester united oo rikoorkii dhinaca guulaha sii wadata tan iyo markii tababare olgan uu xilka kala wareegay jose mourinho oo kooxda laga ceeriyey laakiin daawadayaal waxa aynu ku bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee the gunners arsenal oo yaryaraysatay islamar ahaantana 3 dhibcood garoonkooda ee kaga reebatay kooxda chelsea iyada oo ciyaaryahanka eden hazard caawa ay ahayd habeen aanan u wanaagsanayn mustaqbalkiisa kubadda cagta maadaama waa awoodi waayey in kooxdiisa oo dagaal ugu jirta kaalinta afraad ee horyaalka waddanka ingiriiska oo loogu soo baxo tartanka qaaradda yurub ee champions leaguega uu kooxdiisa guul ka badbaadi waayey. Kooxda Arsenal ayaa iyadana muujisay inay weli loolan xoogan ugu jirto booska loogu soo baxo top forka ama kaalinta afraad kadib markii ciyaaryahanada Lacazette weerarka ka ciyaara qaranka Faransiiskana kasoo jeeda iyo Koscielny oo difaaca ka ciyaara isla markaana Faransa kasoo jeeda ay ku hoggaamiyeen guul qaybtii hore ee ciyaarta ee markaasi 2 gool ay ku dhaliyeen. Arsenal ayaa garoonka kusoo gashay si dardara iyadoo u muuqatay inay ka awood sarreyso kooxda Chelsea marka loo fiiriyo kubadaha qadka dhexe iyada oo Jorginho qadka dhexe ee kooxda Chelsea kubada badan uu qaldayay. Daqiiqadii 14-aad ayaa ciyaarta waxaa hoggaanka u dhiibay kooxda Arsenal weeraryahanka Lacazette. Bellerin ayaana cross uu soo qaaday waxaa lugta la helay Lacazette kaas oo dilinta ganaaxa si wanaagsan kubada ugu farsamaystay isla mar ahaantaana la dhaafay Alonso. Waxaana uu si qurux badan ninkan ama weeraryahanka reer Faransa u dabamariyay goolhayaha kooxda Chelsea ee waddanka Spain kasoo jeeda ee Kepa la yiraahdo kaas oo awoodi waayey inuu gacanta la gaaro kubadda. Kooxda Arsenal ayaa sii waday dardarta ay ku hujumeyso amaba ay ku qaadeyso goosha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Aubameyang ayaana kubad qurux badan waxa uu kasoo dafay oo la soo dhex qaaday Azpilicueta. Waxaase uu la yimid goolhayaha nasiib darase waxaa markaasi ku soo baxay goolhayaha Kepa la yiraahdo ugu dambeyntana kubadaasi nasiib darraha ayuu Aubameyang markaa goolka u dhali waayey. Laakiin ciyaarta waxaa barbarre ka dhigi karay xidiga reer Spain ee Petro oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara kadib markii difaaca Chelsea David Luiz uu kubad qurux badan oo trubas ahayd uu shabaqa kooxda Arsenal hortooda u dhigay. Laakiin Petro oo ismoodayay ugu yaraan inuu offside ahaa ama diilinta garabsdhaafka uu soo dhaafay ayaa awoodi waayey inuu goolka dhaliyo oo dhinac uu marsiyey. Laakiin waxaa ciyaarta natiijadeeda soo gabagabeeyay difaaca kooxda Arsenal Koscielny daqiiqadii 39-aad ayaana waxaa uu markaa ka faa'iideystay fursad cajiib ahayd oo uu helay waxaana kooxda kubadda cagta Arsenal ay soo qaadatay koorno laakiin difaaca kale Socrates la yiraahdo ayaa kubadda ku soo celiyay goosha Chelsea horteeda kadibna Koscielny ayaa shoolarka amaba garabkiisa kubadda la helay oo si qurux badan ayaana goolka uu dhaliyay waxaana uu noqonayaa goolkiisa ugu horeeyay tan iyo markii uu kooxda uu kusoo laabtay. Natiijo wanaagsan ayaynu u ahayd kooxdiisa inuu goolkan u dhaliyo maadaama ciyaarta ay hurdo u dirtay. Alonsoha difaaca ugu ciyaara kooxda Chelsea ayaa ku dhawaaday inuu gool u soo celiyay Chelsea kadib markii uu birta ku dhufay kubad madax ahayd oo William Corne u soo qaaday laakiin birta ayaa kubada ka beenisay. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay 2-0 kooxda kubada cagta ee Arsenal ay ku hoggaaminayso laakiin markii dib loo soo laabtay kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa awoodi waysay in ay haba yaraatee wax gool ah ay la soo laabato iyadoo weliba Arsenal la arkayay inayba iyadu carcar ahayd ooba la celi waayey. Eden Hazard ayaana markaa kooxdiisa caawa niyad jab markaas kula baxay garoonka isagoo awoodi waayey kooxdiisa wax gool ah u dhaliyo. Chelsea waxaa ka muuqatay daciifnimo dhinaca qadka dhexe iyo sidoo kale dhinaca weerarka ah. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadal kula jirta naadiga Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan
ayaga oo isha ku haya inay dhammaystiraan 48 saac ee soo aadan weeraryahanka reer Argentin ee Higuain la yiraahdo, kaas oo noqon kara xidig marka qeyb weyn ka qaata dagaalkay kooxda Chelsea ay ugu jirto in ay u soo baxdo tartanka Champions League xil ciyaareedka soo socda. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee kulanka laga qoray waxaa ka mid ah Laurent Koscielny ayaa waxa uu dhaliyay ama uu gol dhaliyaa xil ciyaareed walba uu kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu u ciyaaro tan iyo markii uu kooxda ku soo biiray 9 xilli ciyaareed ka hor, waana ciyaaryahanka kaliya ee difaac ka ciyaaray Arsenal ka tirsan, kaas oo 20 mar shabaqa soo taabta ama 20 gool dhaliya dhammaan tartamada. Kulamadii kale ee horyaalka waddanka Ingiriiska haddii aynu ku sii socono, kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa waxa ay sii wadataa guulihii xiriirka ahaa markan Paul Pogba ayaa goolka hoggaanka kooxdiisa u dhaliyay daqiiqadii 27 kadib markii gool rigoora ama gool kulaad uu marka loo dhigay. Ciyaaryahanka Marcus Rashford ayaa si qurux badan ugu faa'iideystay kubad uu dhinac markaasi bidixda uu ka keenay difaaca Diogo Dalot oo caawa garoonka uu ku soo bilaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Man United. Haddaba tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa noqonaya tababarihii ugu horreeya ee Man United, kaas oo 6 kulan oo xiriira oo markaasi horyaalka waddankaasi Ingiriiska ah uu markaasi gaaro, waana taariikh cusub oo u dhiga kooxda. Laakiin kulanka sida weyn loo wada sugayo waxa uu kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Crystal Palace u dhaxeeyay. Kulankan oo xiiso gooni lahaa waxa uu dagaal u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaarta waxa ay la yaab noqotay kadib markii daqiiqadii 34-aad uu Andreas Townsend uu markaasi gool qurux badan u dhaliyay kooxdiisa Crystal Palace oo garoonkooda Anfield ku ciyaarayay, kadib markii kubad qurux badan oo uu soo habeeyay Saha uu daba mariyay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee qaranka waddanka Brazil uu ciyaaray Becker la yiraahdo. Laakiin ciyaarta waxa 46 daqiiqo markii ay maraysay qaybtii labaad markii dib laysugu soo laabtay barbaro u dhaliyay kooxda Liverpool Mohamed Salah, kaas oo markaasi ka faa'iideystay qalad ay soo galeen difaaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxaana ciyaarta goolka hoggaanka u dhiibay kooxda Liverpool Roberto Firmino kadib markii kubad la soo farsameeyo uu ka helay Naby Keita. Laakiin waxa ciyaarta la yaabay noqotay kadib markii James Tomkins uu madax ku dhaliyay gool cajiib ahaa oo ku soo barbarreeyay ciyaartana uga dhigay 2-2, markaasina Liverpool sii laba laabtay dadaalkii ugu jirtay in ay kulankan guul weyn ka gaarto. Mar kale Mohamed Salah ayaa noqday geesiga tababare Klopp iyo kooxda Liverpool kadib markii daqiiqadii 75-aad uu gool markaasi u soo celiyay oo ciyaarta hoggaanka ugu dhiibay kooxdada uuna ka dhigay 3-2. Waxaase ciyaarta kaarka gududan oo markaasi garoonka uga baxay ciyaaryahanka James Miller waxaana uu qaatay jaalihii labaad. Laakiin kooxda Crystal Palace oo dadaalkeedii sii wada si ay u soo barbareysay ciyaarta oo ay 3-3 uga dhigto ayaa ahaa ciyaarta horda u diray Saido Mane kadib markii uu ka faa'iideystay kubad uu Andy Robertson uu soo qaaday ciyaarta ayuuna ka dhigay 4-2. Laakiin dhammaadkii ciyaarta ayaa Meyer oo u ciyaaray kooxda Crystal Palace 4-3 ciyaarta uu ka dhigay, sida ayayna 4-3 ugu soo dhamaatay. Haddii kulanka Liverpool inta aan kaga tago, waxbaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah Mohamed Salah ayaa waxa uu dhaliyay goolkiisii kontaraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska kadib markii 72 kulan uu dhammaan tartamada ama tartankan ee horyaalka Ingiriiska uu saftay. Andy Cole oo 65 gool dhaliyay, Alan Shearer oo 66 dhaliyay, Ruud van Nistelrooy oo 68 dhaliyay ayaa sidaan oo kale horay u sameeyay. Waana markii waana taariikh cusub oo xiddigan reer Masar uu sameynayo. Sidoo kale goolkii Roberto Firmino uu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa uu noqonayaa goolkii kunaad oo Anfield ay ku dhaliso kooxda Liverpool horyaalka waddanka Ingiriiska. Waana kooxdii saddexaad ee gaarta tiro intaas la'eg tartankan horyaalka, waxaana horey sidaan oo kale u sameeyay Man United oo wax ka badan 1,000 gool ku dhalisay garoonkooda Old Trafford, iyo Chelsea oo 1,000 ka badan garoonkooda Stamford Bridge ku dhalisay. Kulamada kale ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee caawa ilaa iyo galabta dhaca waxaa ka mid ah kulankii la yaabka lahaa ee Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale Leicester City. Kulankan ayaa waxaa ciyaarta 4-3 ku awood Ronaldo ee kooxda Wolverhampton Wanderers oo garoonkooda lagu ciyaarayay. Ciyaaryahanka Diogo Jota la yiraahdo ayaa 3 gool u dhaliyay kooxdiisa ee Wolverhampton Wanderers,
halka Ryan Bennett uu goolka markaasi afraad u dhaliyay kooxdan kooxda kubada cagta Leicester waxa goolasha u dhaliyay ciyaaryahanada Gray iyo gool ay iska dhaliyeen kooxda Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale West Morgan kulamada kale ee dhacay waxa kamid ah kulankii kooxda kubada cagta Everton guldarro 2-0 ay kala kulantay Southampton iyo West Ham United oo guldarro 2 iyo Ebra kala kulantay kooxda kubada cagta ee Bournemouth Callum Wilson iyo Joe King ayaana labada gool u dhaliyay kooxda kubada cagta ee Bournemouth Watford iyo Burnley Ebra ayuu ku kala bixin laakiin Newcastle United ayaa 3 iyo waxba kaga awood Ronaldo kooxda kubada cagta ee Cardiff horyaalka Talyaaniga hadii aanu fiirino kooxda kubada cagta ee Roma ayaa waxay 3 iyo 2 kaga awood Ronaldo kooxda Torino aan mid kamida goolasha waxa u dhaliyay Kalrof waxaana uu ahaa gool kulaad Stefan Alshirawi weeraryahanka kooxda qaranka ee Talyaaniga ayaana goolka saddexaad u dhaliyay kooxda Roma kulamada kale waxa kamida horyaalka wadankaasi Spain kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa 2-0 kaga awood badisay kooxda Sevilla waxa geesiga kooxda kubada cagta Real Madrid noqday Casemiro 78 daqiiqo markay ciyaartu maraysay gool u dhaliyay kooxdiisa Luka Modric ayaa daqiiqadii 90aad goolka labaad ee ciyaarta hurdada u dirtay u dhaliyay kooxda kubada cagta Real Madrid waana gool si weyn ay ugu baahneyd kooxda Real Madrid Atletico Madrid ayaa idana gool gaartay waxaan ay ku badisay 3 gool iyo waxba horyaalka wadanka Jarmalka kooxda kubada cagta ee Borussia Dortmund ayaa waxa ay si haysata hoganka horyaalkaasi kadib markii ay gool ay ka gaartay kooxda Leipzig Leipzig waxaan ay hoganka ciyaar ama hoganka horyaalkaas ay leedahay ka leedahay 45 dhibcood Bayern Munich oo ku soo xogta ayaana 39 dhibcood leh oo 6 dhibcood oo nadiif ay ka sareysa laakiin adiga Paris Saint-Germain ama PSG horyaalka wadankaasi Faransiiska ayaa gaartay gool weyn waxana ay 9 ay kaga badisay kooxda la yiraahdo Gyeongchang Neymar ayaa waxa uu shabaqa soo taabtay 2 mar halka ciyaaryahanka Mbappe uu dhaliyay hat-trick ama 3-lay waxana Edson Cavani isagana uu shabaqa soo taabtay 3 mar ciyaaryahanka difaaca ka ciyaara garabka midig ee Thomas Muller la yiraahdo oo qaranka wadankaasi Belgium ka tirsan ayaana isagana waxa uu dhaliyay hal gool Bri waxa jira kulamo aad u xiiso badan gaar ahaan horyaalka wadankaas Ingiriiska waxa la ciyaaraya kooxda kubada cagta ee Manchester City oo la ciyaaraysa naadiga Huddersfield Town halka Fulham ay garoonkooda ku soo dhaway doota kooxda kubada cagta ee Tottenham Hotspur horyaalka wadanka Spain Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou waxay ku soo dhaway doonta kooxda Leganes waana kulan si weyn natiijadooda loo sugayo maadaama kooxda Real Madrid ay gool weyn ay soo gaartay Haddaba natiijooyinka kulamadaas iyo qaabka loo kala horeeyo dhamaan horyaalada qaarada Europe waxaynu soo qaadan doonaa haddii ay baahino samaxu marka ay soo baxaan natiijooyinka kulamada la ciyaaray todobaadkan waaniga Cabdullaahi Axmed Nuro idin la socodsiinayay wararka iyo natiijooyinkii ciyaaraha ugu dambeeyay intaan natiijooyinka kuwan la mid ah inuu ku kulmi doono waxaan idiin tagayaa sida ay nabadgelyo salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh